golaha wasiirada geedka uga galay ee xafladun oo sanad guurada lixaad oo hodhas meba hodhasan kambale ayayna sanad guuridii lixaad oo geedka mansuurna maynu ku rajaynaa sanado badan iyo una oo dabcan inta ku badanna inaan sokoyn waan kambaleyna dabcan heesan weysinka amaanay afno weysinka amaanay way badanay amaantasay in oo physicalan aragna magaalada madi la dareero meel la faday in lagu araga symboliska ama calaamooyinka hodhas dhegdi in la arago la faday magaalada madi la maraa waan dabcan sabar badan oo qur badan aragahayna in oo kuweeb galan arrimaha bulshada qaybasha shaldun gurmadka abaarta dhisida sportiska waxyaa badan u qayb galeen sayn kuma hadnagaana unoo ka hadalaana magaca iyo dowladda koonfur galbeed soomaaliya mayna sayn ku rajaynaha guul ahaan oon wiin inay sayn ku sheentaan sanooyinka hadda dhaleera hambali iyo salaanka ba-da walyaro dhiirigelin aan badanahay iyo dabcan marfada inaan inta sinku dhiirigeliyo dhalinyarada hodhas ka jareen mase caawin walaal ka jareen mase garab walaal ka jareen mase meel ka jareen ka jareenna dhalinyarada dhalinyaro iska yihin adi dowladda ka jaraanna laagu bilaabo axmed baashi wasiir qorsheynta ay anna iyo wilaayke inta fadhiyaba may ku kooyaan dhalinyarada ma ka fadhiyan meelo xil dhalinyaranimi ka fadhiyan markaan may fadaan ahaa waliyo culaysi ee la tabalaw oo dhinac dhalinyarada saaran in lanila shaargaray unuba surun meel kasta meel shaagilka dhammaan surunna xafladan liigweyna kooyana dad oo inay hoo bataan ama la samarsade oo bataan ama mishin la siindaka le miihini may aaminsiina qadarta ilaahay may aaminsiina in dadka walaalyogaane dhalinyarada wala qaybsada korna may dhiirigeliyeyha maamulka intiis kala min wasiir ilaa gobol ilaa degmo dadka dhalinyaro in badanyina in dhalinyaradan la baalsuro lan baalsuroma sabab waadaxa isaqarsanba lan baalsuroma shaksiyan in badan kulumnay dad oo representative ah hodhas meelo badanna kula qayb qaaday xafladun hataa tin badan golaha wasiirada kumid ee qayb qaadatay iyo qabsanta mayna diyaaranana mabulbimuna baalsurna